مدحونا كوحيجينكا سومالان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلعي ايا توبر وفراي برسا بدا قبلدا سومالي لان توبر كان اوكو سابسان برشادا كورتاقا افدا مسيبوينكا دبيعيقا اي كدعا سومالي لان توبر كان اوصوعون دونا مدوشان مال موضا ايا برسا بدا ايكو قادن دونان سيدي اي وغهر تقل هايين مسيبوينكا دبيعيقا اي دالكا كدعا وحانا وغهر انتي هالكاسي كاد لاي مدحا قدوميها مسيبوينكا دبيعيقا ee Soomaaliland Maxamed Muuse Cawaale waxaan hadaladiisi ka mid ahaa in degmooyinka madaxdooda iyo barasaabada madaxdooda iyo annaga ciidii naga joogta markaa shaqaalahayagaaya inay guddi sameeyaan ka hawlgasha abaaraha iyo dhibaatooyinka dabiiciga isla markaana hadii goor waxna la soo socodsiiya hadii goor shira oo noqdaa waxaan ingiriis ku yiraahaa koox maxaa disaster risk committee oo madaxweynaha ku xigeen hadda aad u beriyaaduba committee-ga u sarreeya wadanka ay waatay isagaa noo ah postcreen madaxweynaha ku xigeenku isagoo shaqadiisa kala badan tahay kolka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa barasaabadii waa wada joogaan waana soo sharifeen kulayadumaanu dadaal yareena waanu telefoniya waxba noo dira sida aan ugu yareen noogu yimaadeen geesta kale madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey faa'iidada uu toobarkan u leeyahay barasaabada gobolada kuna dardaaray inay ka faa'iidaystaan shanta maalmood ee uu socon doono toobarkani dee maanta weli inagu si kale noo saamaysay laakiinse maanta inagu qabteen qiiqaas lama soo gaadho laakiinse iyaga qiiqii waxaa jira caasimadihii waaweyna inay dadku neefsan bakan layihiin marka waxaa la isku maray todobaa cisho oo iga dhegeysanaya wararkii la xalay la shalay anigaa in maanta wax la seexo iyo shalay la seexilay ilaa maanta dib loogu dhiday waa arrin gacan telefishinka caalamiga kalsan Hargeysa.